kulan waan daawad meel walba aad joogto waxaad ku soo dhawaataa janaalada ilaaska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada hadaan oo kale waxa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoraarmaha bollywoodka kuwaas oo aan sidii kana xiise way leeyihiin oo daawadaashina ku taxan barta tusmada iyo barta kale ilaaska xogaha waad la wadaagi kartiin haddaad warbixinadan ka heshaan la wadaaga asxaabtiina ood ku maasintiin alaaba si aad muuqaaladan aad u daawataan oo aad noo dhiirigelisaanba muuqaalkan ay waxaan ku eegi doonaa todobaadkan ay waxaas ku dhici doonaa filimada diwaaliga la saari doona 25-ka filimada Akshay Kumar iyo sidoo kale xidig kale Ajay Devgan haddaba warbixintan waxaan ku jeexi doonaa yaa ku guuleysan kara tartanka box office-ka iyo sidoo kale isku dhaca labada filim ee Akshay Kumar iyo xidig kale Ajay Devgan ee kala wataan Ram Sethu iyo filmka kale ee Thangood haddii aanan qaldanaynba waxaa la dhihi karaa in Ranbir Kapoor sidoo kale Caali Abaad filimkooda Brahmastra in uu jabiyeyba dhibaatooyinka box office-ka ka heysa filmada Hindiya kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay filmadooda lagu khasaarayba oo box office-kaasun ku fiicnaan koor intaan box office-ka la saaran filmka Brahmastra haatan Akshay Kumar ayaa waxaa u soo socda filimkiisa Ram Sethu kuwaasoo isku dhici doona filimka Ajay Devgan ee Thangood kuwaasoo labadooda filim ay yihiin kuwa wadaan xidiga waaweyn Bollywoodka sidoo kalena filimkaasi waxaa lagu wadaa in uu noqdo mid lacaga fiican ka keeni kara box office-ka oo labadooda ku qalqaybsami karaan kadib sarifaansha Akshay Kumar ayaa markan waxa uu raadinayaa hitkiisa koowaad waxaana filimadiisa ugu dambeeya sida Bashan Bandai, Samras Brifraj iyo Rakshan Bandan ay noqdeen kuwa aan daawadasho fiican ama daawadasho saxda usan usoo tegin filmadiisa asagoo sidoo kale dadka daawadayaasha filmkaasi ay ku liiteen filmadaas ayaa sidoo kale waxa ay ka sameeyeen lacag iska hoosa qaybaha tikidada loo qaatay sidoo kalena waxa lacag khasaare ay kasoo gaartay dadka filmada sameeyaanba si kastaba Ram Sethu ayaa markan waxa uu yahay mid dadka filmada daawaday ee daawadayaasha qaarkood iska naqdiyeen kadib markii filmkaasi laga soo saaray kaartidiisa koowaad sidoo kalena la soo raacsiiyey muuqaalkiisa kooban iyo gaaskooskiisaba dadka qaar ayaa waxay ku eedeen filmkaasi inuu yahay muuqaaladiisa qaar mid laga soo koobiyey Hollywood film kamida sidoo kalena la sheegay in filmkaasi loo adeegsadaba VFX iska hoosa dhinaca kale Ajay Devgan ayaa waxaa lagu arkay filmada budgetka waaweyn lagu maalgeliyey ee RRR iyo sidoo kale film kale Ganguba ka tugadii kuwaasoo filmadaasi ay noqdeen kuwa hida inkastoo filmkiisa Run 34 oo bandhig aan sidaas u fiicnayn uu ka sameeyey ama bandhig hoose uu ka sameeyey Ajay Devgan ayaa haatan sidoo kale daawadashiis waxay ka dhowr sugilayeen filmkiisa soo socda ee Drisham 2 kaasoo maalmo ka hor loo soo fasaxay goosgooskiisaba markaan fiirino filimada haatan ee hadal lahaynta wato ayaa waxay ka dhigan tahay in Ajay Devgan marka loo fiiriyo inuu ku gacan sareyn karo qaybta box office-ka marka loo geeyo tartanka uu kula jiray xidiga Akshay Kumar laakiin si kastaba labada film ayaa waxay yihiin kuwa diwaaliga la soo fasixi doono daawadaasha ayaa markaan waxaa laga yaabaa in labadaas film isku mid ay wada daawadaan jaceyl isku mid aanay siiyaan sidoo kalena waqtiyada muhiimka ku qaataan filmkaas iyagoo sidoo kale qoysaskooda filmkaasi la daawan doonaba labadan actor ayaa isku mar waxay xirfadooda soo bilaabeen sagaashameeyadii markaana waxay sidoo kale Hindiya ku leeyihiin taageeraal baaxad weyn waxaana sidoo kale laga filin karaa in Ram Sethu sidoo kale film kale Thangood inay lacaga fiican ka sameeyaan maalmaha diwaaliga ee maalmaha iftiinka lagu talagalay ee caadooyinka Hindiya lagu dabaaldegaaba waxaan arki doonaa waxyaabaha kale laga xariiqo filmadani kuwaasoo sidoo kale ee jiraan warar ka dambeeya soo kordhaya kaasoo la xiriira filmadan labadan xidig ee kala wataan kuwaas oo isku dhacaya sidoo kalena waxyaabo kale ka soo bixi karaan ba lacaga tikidada hordhaca haddii soo kordhan wararkaasna waa idiin soo gudbin doona waad ku maasintiin alaaba si aad muuqaaladan aad u daawataan haddii aad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada waad ku maasintiinba.